qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalooyinka dhuusamareeb iyo guracaal ayaa soo dhaweeyay ogeysha nabadeed oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ka fidiyay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha warbaahinta kula hadlay magaalada dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan isla markaana loo diyaariyay martida imaanaysa magaalada dhuusamareeb goobaha ay ka digi lahaayeen magaalada, waxaana sidoo kale ay baaq u direen qaar ka mid ah beelaha walaalaha ah oo loo doonayo inay ka soo qayb galaan shirka nabadeynta beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Reer Galmudug, reer Galmudug, aan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, rabitaan, ka run sheegid, walaalnimo. Annagoo goglihiina sii fidi doonna, annagoo guryihii horaba uga baxnay dhaxan ka jeefna, annagoo wax walba dar yeelayna, annagoo meel kasta idinkaga hor imaanayna sida ay ku habboon tahay ama ugu wanaagga badan annagoo idiin soo dhaweynayna. Waxaan idin leenahay soo dhowaada si aan u helno midnimo, si aan u helno dowlad loo dhan yahay, si aan u helno dhabbihii dhismihii Galmudug, si aan u helno oo ay noogu saxnaato. Sidaasaan soo jeedinaynaa, waana la iiga dambay doonaa. Waxaan yara u mahad celinaa inaan hormariyana ay ahayd 22-kii bisha toddobaad 2019-ka ra'iisul wasaaraha Qeyre haddii la soo gaabiyo baaqi uu shisheeyaha ka hor jeediyey ee Soomaaliya ee gogoshii dib u heshiisiinta Galmudug ahna gogosha maamul u samaynta Galmudug dhammays ah ay dhigtay dhuusamareeb beelaha 11-ka oo beesha aan ka nahay 10-ka kale beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaasi dib u heshiisiinta inaan halkan uga mahad celin. Waa mahadsan tihiin, waad u dhulateen, waana u dhalateen dhagafudaydkiina iyo karaamadiina iyo qaran jacaylkiina amaalkeedu leey. Isla markaas halkan waxaan uga yeeraynaa beelaha kale ee weli aan imaan. Waxaan u leenahay baaqan horaan loo jeediyey, waa ku celcelinaynaa si aad u ogaataan inaynan ka caajisin dalabkiinni iyo sugitaankiinni. Walaalayaalow, ama horaan loo soo dhaqmi jiray ama haddeer ka bacdiyaa la dhaqmi doonaa haddii gogosha naloo dhigana meeshii naloo dhigan ku dhaga fududaa jirnay. Xeerkii aan lahayn maanta in nala siiyaan rabnaa, maadaama Ilaahay qadaray gogoshii dowladda dhexe oo annagu aanaan shir gaara iyo shawr gaara midna aanaan kala gelinin dhuusamareeb inay dhigto, deegaanka dhuusamareebeedna dadka deggan oo Ilaahay qoonba meel uu ku camirayo uu ku camira annagu aan nahay, berrina naloo baahan doono, shalena laysu baahnaay, waxaan codsanaynaa gogoshaas in la soo ajiibo. Waxaa intaa ka dheeriya annagoon urur wakiil ka ahayn, dowlad wakiil ka ahayn, nin siyaasiya wakiil ka ahayn, dhaqanka beesha Maxamed Madarkiciis ama Cayr waxay qaateen ummadda walaalahooda gogol inay u fidiyaan. Gogoshaas ay u fidiyeen bani aadamku wax waa isku sheegtaa, wixii qabiilnimo loogu sheegto. Arrintaas waxay rabaan inay kala hadlaan cid alla ciddii u sheegata. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa arrinkaas isaga gogosha in la soo galo. Maantaan isu baahannahay, berraa laysu baahan doonaa. Awalaa hore laysugu baahnaa jiro bani aadamka wax walba ka dhexeeyeen. Kulamadan saacadii lasoo dhaafay lagu qabanayay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan looga hadlayay sidii loo soo dhaweyn lahaa beelaha walaalaha ah ee ku mideysan dowlad goboleedka Galmudug inay ka soo qayb galaan shirka nabadeynta ee ka furmay magaalada dhuusamareeb. Maxamed Tobane Ciilaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.